dad hadda aan soo xirxirnay oo ku soo xirxirnay inay forgery iyo lacaga ay dhunsadeen aan ku soo xirxirnay waa jidhaa maxkamad baan haddii rabidno saari doonaa ma dhici doonto haddii ilaahay idmo qof hanti ummaddu leedahay qaatay in la yahay shaqada laga cayriyey shaqada ka cayrin mayno waa soo qabanaynaa waa xiraynaa maxkamad baan la geynaynaa wuxuu maxkamaddaa ka helo buu helaya haddii rabidno waa ogeydeen soomaaliya toogasho ahaan jirtay limit waxaa jiray toogasho qofku noqonaya hadduu lacagta ummadda qaato limitkaasi dee haddeer wuu jirayaa sharcigii soomaaliya aynanu ku dhaqmaynaa way dhici kartaa mararka qaybtood inay timaado limit qofku toogasho ku geli karo maadaama haddeer shuruucda aynu haysanaa ay yihiin shuruucdii hore oo soomaaliya marka ama ha noqoto xabsi daaim ama ha noqoto toogasho ama ha noqoto sannado qofkii hanti ummadeed dhunsada haddii ilaahay idmo waxaan geynaynaa maxkamadda ummaddana waa la tusaya maxkamaddaas laga arkayaa ilaahay idankiisna waa ku fulinaynaa wixii maxkamaddu soo saadho waa lagu fulinayaa si looga haro in la xalaalaysto xuquuqda ummaddu leedahay iyo hantida ummaddu leedahay hantida ummaddu leedahay iyo hantida qofku leeyahay waa isku mid labadaba in la ilaaliyo waa muhiim waxaan shaqaalaha wasaaradda ooga digaynaa ama shaqaalaha dowladda oo dhan wasaaradda maaliyadda keliya maaha waa wasaarad kasta oo dakhli qabata wasaarad doonta ato waxaan oga digaynaa in qofkii hanti ummaddu leedahay dhunsada uu wajahayo ciqaabta uu leeyahay ciidamada booliska waxay amar ku qabaaneen in lasoo qabto maxkamadahana waa la diyaariyey waxaan rajaynaynaa in laga digtoonaado in qofku hanti uusan lahayn uu qaato ciqaabteedu arkayaa qofkii haddii rabi idmo hantidaa qaata